wararka ka imanaya gobolka mudug ayaa sheegaya in dagaal culus oo u dhaxeeya ciidamada dawladda federaalka oo kaashanaya kuwa deegaanka iyo xubno ka tirsan al-shabaab uu ka dhacay deegaanka bacadka Faarax Aadan waxaana lagu soo warramayaa in dagaalkaasi khasaare kala duwan uu geystay dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamo ka tirsan xoogga dalka oo kaashanaya kuwa deegaanka weerar ay ku qaadeen deegaanka Faarax Aadan oo ka tirsan deegaanada koonfurta gobolka mudug halkaas oo ay labada dhinac isku weerarsadeen rasaasta noocyada kala duwan wararka ayaa sheegaya in ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka gurmadyo ay gaareen kaas oo keenay in dagaalka uu qaato saacado badan sidoo kale al-shabaab ayaa la sheegay in iyana dhinacooda gurmad uu soo gaaray inkastoo la sheegayo in ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka iskaashanaya ay doonayeen in ay la wareegaan fariisimo al-shabaab halkaas ay ku lahaayeen waxaana saraakiishu ay sheegeen in ay ku dhawaadeen fariisimahaasi ilaa hadda lama oga khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalka ka dhacay bacadka Faarax Aadan oo ka tirsan deegaanada hoostaga degmada Xaradheere ee gobolka Mudugga dhinaca kale ilaa iyo 3 xubnood oo ka tirsan al-shabaab ayaa la sheegay in lagu dilay tiro kalena oo ka badan lagu dhaawacay howlgal ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay ka fuliyeen deegaanka Qaycad ee koonfurta gobolka Mudug howlgalkan oo ahaa mid la qorsheeyay ayaa lagu bartilmaameedsaday xubno ka tirsan al-shabaab kadib markii la helay xogtooda waxana ka mid ah xubnaha al-shabaab ka tirsan halkaasi lagu dilay Maxamed Bashiir Muuse oo al-shabaab ay ugu yeeraan Muqtar kaas oo ahaa mid ka mid ah saraakiisha koonfurta gobolka Mudug ugu qaabilsana al-shabaab ayaa lagu sheegay war ka soo baxay dawladda federaalka sidoo kale Maadey Foodi oo isna ka mid ah xubnaha al-shabaab ayaa lagu dilay howlgalkan ka dhacay koonfurta gobolka Mudug dawladda ayaa sidoo kale sheegtay in ka badan 40 xubnood oo ka tirsan al-shabaab lagu dhaawacay howlgalkaasi ay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay ka sameeyeen fariisimo al-shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Qaycad ee koonfurta gobolka Mudug dhanka kale gudoomiyaha degmada Eeler ee gobolka Galgaduud Cabdi Barre oo warmay warbaahinta Risaala ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyay howlgal lagu dilay xubno ka tirsan al-shabaab kaas oo ka dhacay deegaanka Dhagaxyaale oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Eeler ee gobolka Galgaduud waxa uu sheegay howlgalkaasi uu ahaa mid lagu beegsaday xubno al-shabaab ka tirsan oo isku urursanayay halkaasi duqeynta uu sheegay in xali ay dhacday ayaa saakay sidoo kale waxa goobtaasi gaaray ciidamo isugu jira militariga dawladda federaalka kuwa deegaanka oo uu sheegay in howlgallo ay ka sameeyeen deegaanka Dhagaxyaale oo ka tirsan gobolka Galgaduud dibanshaas waxaa ka dhacay howlgal runtii baaxad leh oo dhibaato weyn lagu gaarsiiyay qoloyinkii nabadiidka ahay kadib markii laga war helay meel ay ku sugnaayeen oo ku aadan aaga Dhagaxyaale oo runtii ay rabeen waxaan ku idhaahdaa kolley ay dhibaato ay ku maleegayeen oo halkaas ay ku sugnaayeen xubno muhiim ah sida warbixinta lagu soo gaareen intaas ka bacdina waxaa halkii ka dhacay duqeyn xoog leh oo lala beegsaday isla marta ay ku sugnaayeen halkaasoo dhibaato xoogan ay ka soo gaartay agabkii iyo kooxii khawaarijta ay halkaas ku sugnaayeen taba duqeynta waxay ahayd cirka ayaa laga duqeeyay si lamid ahna duqeymaha kale ciidamada xoogga sameynayeen ayaa waa jirtay laakiin meeshaan waxay ahayd meel bartilmaameed gaar ah oo ay calaamadeen ciidamada saaxiibada caalamiga ah oo runtii dhaqdhaqaaqyadooda aad ula socday kadib markii ay ka war heleen ayna waqti siiyeen ay isku dhigtaan oo ay isugu yimaadaan ayaa runtii bartilmaameedkii saxda ah lala helay dhibaato runtii aan filayo inay iska soo waqsan ayaana halkaas u gaartay niw sidaad ogtahay maanta duqeyn marka ay dhacdo sida caadiga duqeynta horta lalama eegto meel wax yar ay joogaan ama haliya laba wax lamid ah meel istaraatiijiya ama dad madax ay ku sugan yihiin ama agab tiro badan uu yaallo ayaa lala beegsadaa sidaas ayayna ahayd xilligii la duqeynayay meel waxay ahayd runtii agabna ku diyaarsadeen mana hogaamiyaal ah oo ay ka mid ahna halkaasi ay joogeen runtiina meeshii waa ay ku basbeeleen oo wixii agabkii ay wateen oo waxyaabaha qaraxada laga sameeyay wax nuucaasa ah iyo hub gacmeedkii kale wateen intaba iyo dadkii wataba meeshaas waa ay ku baadeen tirada rasmiga lama ogaa karo laakiin square dhan ku dhawaad maxaan ku idhaahdaa 100 mitir square ah ayaa waxay noqotay wax gubtay iyo wax go'ay oo runtii aan cadad ahaan la sheegi karin runtii sida aad la socotaanba maalmo ugu dambeeya horumar ayaa laga sameynayay nabadaan kula hadlayo halkii ay duqeynta xala ka dhacday waxa maxaan ku idhaahdaa la wareegay oo runtii warbixin dheeraada kasoo gudbi doona
ciidamada xoogga dalka iyo kuwa macawisleyda xaqudirka oo isgarabsanaya, si lamid ah aagag kale ee halkaasi ku aadan oo ilaa gaarayo maanku idhaahdaa 30 kilometer oo ay ciidamadu u degan yihiin si istaraatiiji oo isu dhadhow. Maalin kasta horumar fiican ayaa laga sameeyaa, halkaasna waxaa ka socota inay maalin kasta ay soo dhiibaan kooxaha ee khaarij ah, weliba iyagoo agabkoodii wixii ku dagaalamaya nimadan aqmid ay wataan, halkaasoo ay sheegayaan inay dhibaatada iyo ciidamada xoogga dalka uu macawisleyda dagaalka ay kula jiraan iyo duruufaha nololeed oo kale ee soo wajahay runtii ay wadkiisa waayeen, taasna ay go-aankooda maxaanku irahda ka dhigtay inay kusoo biiraan dowladda Soomaaliya isna soo dhiibaan ciidamada aagga ku aadan.